gudaha hotelka SYL ayaa idin kala soo hadlaya saacado ka hor ayay ahayd markii la soo gabagabeeyay weerarkii ee lagu soo qaaday hotelkan waxaana weerarkan uu xalay waxaana uu ku bilaawday qaraxyo iyadoona ay xigeen rag markaas ka tirsan al-shabaab oo la sheegay inay ka dhex dagaalamayeen gudaha hotelka kuwaas oo sida la sheegay ay gaarayeen afar oo dagaalamayaasha al-shabaab ah asay shee ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya iyo ragii gudaha ka dhex dagaalamay ee hubaysnaa ayaa saacad ahaan isku gaaray 12 saacadood iyadoona saakay xilli barqa ahna la soo gabagabeeyay weerarkaasi hasay yeeshee waxa halkan inta badan u badan hotelkan SYL maadaama uu ku yaalo afaafka madaxtooyada ee masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyadoona xalay markii weerarka la soo qaaday sida la sheegay ay ku jireen dad markaasi masuuliyiin ah oo xilbanaanada labada gole isugu jiray shir ayaana sidoo kale halkan ka socday waxaana weerarkan jiray in markaasi dad ay ku dhaawacmeen kuna dhinteen asay shee tiradooda wali lama sheegin sidoo kale xogta anaga aan helna ayaa sheegaysa in shan askari ay ku dhaawacmeen halka hal askari uu ku dhintay sidoo kale dadkii ku dhaawacmay waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka gaarka ee Haramcad ee Gaashaan Lafanax waxaana sidoo kale halkan ku sugnaa oo yimid saraakiisha kala duwan ee ciidanka ee dawladda federaalka Soomaaliya oo markii dambe iskaashi dheer ay ku soo afjareen weerarkii halkan ka socday tiro dhowr jeer oo hore oo sidan ah ayaa loo soo weeraray hotelkan SYL madaxtooyada aageeda marka laga hadlayo ama qofkii madaxtooye aadaya waxaa ka horreeya jagboontiye aad u adag isla markaana dadka iyo gaadiidkaba lagu baaro dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay weerarka xalal lagu soo qaaday hotelka SYL ayaa la geeyay isbitaalada ku yaalla magaalada ee caasimadda Muqdisho banaanka hotelka ayaan taaganahay sida idin muuqato hotelka sidoo kale waxaa soo gaaray burbur aad u xoogan iyadoona burbur kale uu soo gaaray gawaaridii halkan ee baakinaa iyadoona markaas qasaaraha qarax uu geystay isugu jiraan mid naf iyo maal bale marka aad fiiriso aagan waa mid xiran waxaa hakad yar wali ku jira aan isku furneyn isku socodka dadka iyo gaadiidka inta badan meeshan ma sahlana sida lagu soo galay hase yeeshee dadku waxay is weydiinayaan su'aasha ah iyadoo madaxtooyada sida arko loo ilaaliyo sababta qaraxa uu ku soo gudbay maxay tahay wixii intaas ka dambeeyay qasaarihii ka dhashay halkan waxaa si kooban uga hadlay afyeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed xalay abaaro sagaalkii iyo 30 daqiiqo ayaa qawaarishtu waxay weerar ku weerar dhumaalaysi ah ku qaadeen hotel SYL ciidanka nabadgelyada oo si degdeg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu banaanka soo dhigay shantii qawaarishta ee gudaha u gashay hotel SYL halka waxaa ka dhashay qasaaro naf iyo maal isugu jirta qasaaraha hoteelka gaaray ka bacdi shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof 9 askari iyo 18 shacab ah halkaas waxaa ku naf waayay ciidan gaaraya 3 askari xaaladda hadda waa nabad qabtaa nabadgelyo fiican baa jirta hoteelkiina waa nabad weeye xildhibaanadii iyo intii hoteelka deganeydna hadda dib ayay ugu soo noqnoqonayaan xaaladduna xaaladda amniguna hadda sideedii hore ayaa lagu soo celiyay intaas baaris ay ku jirtaa hay-adaha nabadgelyada ayaana u xil saaran sida ay ma aragtaayey wax u dhaceenna baaristeedii waa la daba joogaa xaaladdu hadda ilaa iyo haddeertaan baaris ay ku jirtaa dhacdaduna waa ay cusub tahay ciidankuna ka dabategiisa iyo ka hortagiisa waa isku mid weeye insha allahu si fiican baana arintaas saxaafadda loola wadaagi doonaa waxa ka dhasa Fadma Cabdiqaadir ee TV-ga Dalsan hotelka SYL.